muuqaalkan kooban waxay isla eegi doonaa sharaxaad oo aan ka bixiyay organ systemska ama habdhisyada kala duwan ee uu jirkeenu leeyahay. 12 organs ama 12 habdhis ayuu jirkeenu leeyahay si guud ahaan. Jirkeenu wuxuu ka sameysmaa cells ama unugyo isku tagay kuwaas oo noqdo marka dambe nudooyin ama tissues waxa loo yaqaano. Nudooyinkaas markay isku tagaan waxay sameynayaan organs ama xubno kala duwan ay sameynayaan. Organskaas markay isku tagaan ama ay bataan waxay sameynayaan organ systemska oo ka sheekeyno iminka. Organ systemskaas marka waxay noqonayaan habdhisyo kala duwan oo jirkeenu leeyahay. Tusaale haddaan soo qaadano cellska ku yaalo intestine ama mindhicirada markay isku tagaan ama ay bataan waxay sameynayaan tissueskaas oo sameynayaan marka dambe mindhicirada naftirkooda. Mindhicirada marka dambe waxay ka mid noqonayaan ama ay sameynayaan digestive system oo ah habdhiska dheefshiidka cuntada ama habdhiska dheefshiidka si guud ahaan. Marka organ systemskaas waxay noo sameynayaan organism oo ah human body ugu dambeyntii. Habdhisyada uu jirkeenu leeyahay waxa ugu horeeyo digestive system oo ah habdhiska dheefshiidka. Number 2 muscular system ayaa ku xigo oo ah habdhiska murqaha jirka. Number 3 integumentary system oo ah habdhiska maqaarka. Number 4 lymphatic system oo ah habdhiska xididada jirka. Number 5 endocrine system oo ah habdhiska qanjirada jirka. Nervous system habdhiska neerfaha jirka iyo dareenka waa habdhiska gudbin lahaa dareenka jirka si guud ahaan. Sidoo kale skeletal system oo ah habdhiska qalfoofka jirka ama si kala hadii u dhigno habdhiska lafaha jirka. Sidoo kale male reproductive system oo ah habdhiska xubnaha taranka ee ragga iyo female reproductive system oo ah habdhiska xubnaha taranka ee dumarka. Respiratory system oo ah habdhiska neefsashada. Urinary system oo ah habdhiska kaadi mareenka si guud ahaan. Sidoo kale waxa ugu dambeeyo circulatory system oo ah habdhiska dhiig wareegga jirka. Si guud ahaan 12 kaas habdhis ayuu jirkeenu leeyahay. Mid ayaan muuqaalada soo socdo sharaxaad kooban ka bixi doonaa. In muuqaalkeena kooban halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato si aad ula socoto habdhisyadan oo aan ka soo sameyn doono muuqaalada xigo mid. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.